in kiiska Ikraam oo weli noo taagan yahay. Aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqeyso si dhow hufnaan ay ula shaqeyso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido waqti kasta iyo goor kasta ilbaabaha loo furo. waana wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan u jeer garoobo warkiina habeennimo inaad ka daawatan channelkeena youtube-ka sirta wararka iyo calanka news war habeennimo talaada ah arbaca ayaa soo gelayso taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha oktoobar sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn ee warkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare roble oo galabta taga xarunta hay-adda nabadsugidda soomaaliya habar khadiija kana hadlay baaritaanka kiiska Ikraam Tahliil muxuu ku soo arkay ra-iisul wasaaruhu galabta markuu tegay xarunta hay-adda nabadsugidda muxuu ka yidhi kiiska baaritaanka kiiska Ikraam Tahliil sarkaaladan oo ku maqan gacanta hay-adda nabadsugidda yaa ku sugnaa xarunta hay-adda NISA markuu tegay ra-iisul wasaaraha shirkii jiraacida ra-iisul wasaaraha uu qabtir waa idin soo gudbin doonaa isla ra-iisul wasaare roble amar culus ayuu soo saaray oo la xidhiidha amniga caasimadda xilli la qorsheynayo inay bilaabato doorashooyinka go'aannadii amarada ra-iisul wasaarahana waad ku daawan doontaan warkeenna caawa beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay dagaalka gurceel ka soconaya iyo laba arrin oo loo sheegay madaxweyne qoorqoor nuxurka qoraalka beesha caalamka ayaan idin soo gudbin doonaa dowladda maraykanka waxaa sheegtay inay ka fiirsan doonto taageerada ciidanka danab ay siiso soomaaliya maadaama ciidanka danab la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalkii gurceel tallaabadaasu maraykanka ka xanaaqay haddaba maxay noqon kartaa tallaabada maraykanka uu qaadi karo maadaama ciidanka danab ay ciidamo maraykanka uu tababaro una gacanta ku hayo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa dagaalo culus oo mar kale galabta dib kaga qarxay magaalada gurceel wararkii ugu dambeeyey dagaalada hub aruursi soconaya iyo ilaa hadda wax horumaraa laga sameyn dagaalada iyo sheekh shaakir oo ogolaaday xabad joojin ka hirgashan gurceel wadahadalla hadda soconaya qodobadani kuma kalo muhiim ayaa idaacaddeenna caawa aad ku daawan doontaan qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena subscribe inoo dhigo mareykana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo soo dhawaada saaxiibyaal dagaalka gurceel iyo dhacdooyinkaasi wadahadallada u socda ah wadaadka sheekh shaakir iyo weliba sidoo kale maamulka galmudug goor dhow ayaan eegi doonaa laakiin waxaan ka hormarin doonaa ra-iisul wasaare roble muxuu ra-iisul wasaare roble galabta uu ku soo arkay markuu tagay xarunta hay-adda nabadsugidda soomaaliya habar khadiijo halkaas oo ra-iisul wasaaruhu booqday kana hadlay kiiska Ikraam Tahliil ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo weelinaya wasiirka amniga ee soomaaliya cabdulaahi maxamed nuur ayaa caawa fiidkii kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya NISA roble oo shir jiraad ku dhex qabtay xarunta habar khadiija ayaa ka hadlay baaritaanka kiiska Ikraam Tahliil oo xasaasiyad badan ka dhex dhalisay hoggaanka NISA ugu horeyn roble iyo wasiirkiisa ayaa waxaa warbixinay ka dhigaysan agaasimaha kumeelgaarka hay-adda NISA Yaasin Farey iyo saraakiisha kale hay-adda wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ku celceliyey in hay-addan ay tahay mid muhiim u ah amniga qaranka Soomaaliya loona baahan yahay in hay-addu ka shaqeyso amniga waxaan rabaa halkan inaan kugu sheego in kiiska Ikraam Tahliil uu weli noo taagan yahay waxaan maanta baaritaankiisa ku wareejinay xeeraaliyaha ciidamada qalabka sida ay rabaan sidaas ayaana lagu gudageli doonaa kiiskan NISA si dhow ayay ula shaqeyn doontaa xeeraalinta waqti kasta albaabada ayaa loo furi doonaa oo loo baada kiiskan waa in loo ogolaadaa baarayaasha inay yimaadaan xarunta hay-adda NISA oo ay baaraan si xogta iyo kiiskan loo helo waxaad ogtihiin in qof kasta oo idinka ka mid ah cadaaladdu u baahan yahay wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa inay la shaqeeyaan xeeraalinta iyo yiri ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday saraakiisha NISA inay baadi goobaan feejignaan dheerina ay sameeyaan oo taxadar dheeri ay galaan maadaama sirdoon la-aan dalkeenu uusan shaqeyn karin badbaadiyaha dalkeenu yahay sirdoonka cadowgana laga hortago haddaba khudbadda ra-iisul wasaaraha waxyaabo badan kaga hadlay kiiska Ikraam oo si weyn u dul istaagay isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'antahay cadaalad u helidda Ikraam Tahliil waxa uu yiri ra-iisul wasaaruhu arrimahaasi ka hadlayay bismillaahi saad la socotaan qofka bini aadamka ah oo ilaahay abuuray meesha ugu sarreyso ee maamusho waa maskaxda soo maahan bini aadamka waa intelligence-ga dalkan maskaxdiisa
وهي أدن نبض سجود قرنك وحده قتان وماش قوس الرئيس قفك بني أدن كمسكحة وشيء يسوع له يسوع هل كان وبهل هل كان ومال ونعكسن هل كان بيا يالو هل كان دبا كشرا سكجر أما آت سأبرتي بحد قتان هي أدن نبض سجود قرنك سام أنا جا أمين سنة هاي سيد عالم كوا أمين سنة هاي وهي أدكليا ذلك كبد بعديسه وحي عقباته وحي دبقه ذلك كان يدك يسوق صوص عضو أنا جانا كريز الوزارةهان وحي دي شيء جا إن مركز تو معلن كستو هبين كستو أن كوا بريستو كناس يحضو هي أدن إن هي أد جون أحسن وغانا قرشادة بادان وغانا تحدر كبادان مركو حايدين شيغيا هبين الدرار إنان إذن قرب تاغن نهي مدحوينها وغوه الرأيو وانيغان انكو حيغو وزير هذن ايكو حيغان تلياها إطلياش كالان ايكو حيغان ساكو ساحدة ساكو ساحدة كنا سوطوسا وحان إذن فريا مركو وادي مرلوادي مرسد دحاد إناد في جيغنانت يسوجيتك أدباديسان بلكان إذن كأيو إذن كجيفا درت إدينكو إدينكو سيحانايا سبحنا نبدأ الشيكتان وعاد كشاقيسان أيو كسو توسيا وحان ربا هالكان إنان كحوسو ولالهين سراكيشي شقاليه كنفو أيي هالقن كان دير ودن كان لغوسو إسلاحين أيي لغولد دقال لما أيي رقاق حسد أيوه الرئيس على الشباب يو كوا كوا نبدأ دي دنب إنو إلهي نحريستي جنة سيو أنقنا أنو دعينو waxaan kala rabaa idin sheego waa la socda waa hay'ad kaliya oo dhaqaale isaga aruuriso koodi dhaawacma koodi dhinta koodi wax soo gaaro aniga saacadaas waxa ka dambeeyo qondadan waa la igu dareeyaa aaway engineer abbas waxaan rabaa bil kasto in aan qayb ka noqdo bixintaas xitaa aan isku dayo in lix bilood ama hal sanad soo socda dhan aan iska hormariyo waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo waxaan rabaa xilli doorasho lagu jira oo arqarada iyo hawla iyo dib ayaa argagixisada iyo nabadidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed in laga hortago aad feejignaataan aad laba laabtaan waxaan rabaa halkan rabaa inaan ka sheego in kiiska igraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido waxaan rabaa in hay'adaas oo niisa ay la shaqeyso si dhow hufnaan ay ula shaqeyso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido waqti kasto iyo goor kasta in ilbaabaha loo furo mid kasto iyo qof kasto idin ka mid ah gabar haday tahay iyo wiil haday tahay si dhow aad ula shaqeysaan maxay yeelay qof kasto idin ka mid ah cadaaladaas ayuu anaga dhan nooga baahan yahay Soomaa idinkana saas ayaan kaga baahanahay in la shaqeysaan waxaan farayaa wasiirka waxaan farayaa taliyaha dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda niis waxaan ilaahay idin kaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri lagala kulmayo dhaawac lagala kulmayo dhibaatooyin kala duwan inuu ilaahay noo fududeeyo ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bir ugu qaban lahayn cadowga nabadiidka ah ee ugu horreeya al-shabaab iyo kuwa garab ka siinaya Soomaa waaga gurisara roble iyo ha oo xarunta hay'adda nabad sugida Soomaaliya xabar qadiije tagay deetana kusoo arkay xaaladda halkaas ka jirta dhinaca kale ra'iisul wasaaruhu amr culus iyo soo saare oo la xiriira xaaladda Muqdisho ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa maanta kula la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka iyo hay'adaha amniga kuwaasoo laga hadlay dhibaatooyinka soo noqotay gaadiidka xamuulka ra'iisul wasaare ayaa faray mas'uuliyiinta wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda iyo hay'adaha amnigaba in jidadka loo furo dadka gaadiidka xamuulka ee galaya degdegada Muqdisho loo sameeyo jadwal sidoo kale wuxuu amray in caqabadaha laga hor qaado gaadiidkaasi oo badeecadaha u keenaya badeecadaha kasoo qala degdegada Muqdisho si loo fududeeyo ganacsiga loona horumariyo dhaqaalaha dalka amarkan cusub ayaa imaanaya maalin kadib markii ra'iisul wasaaruhu kormeer ku tagay degdegada Muqdisho taas uu ku urgalay habsami socodka degdegada asagoo ku soo arkay gaadiid badan oo xamuul ah oo wadada ku xaniban roble oo shalay warbaahinta ka dhageystay hay'adaha shaqaalaha iyo waliba sidoo kale hay'adaha amniga oo qaarkood laga cabanayo ku saabsan in si aan wanaagsan loo dhaqmaan gaadiidka ayaa amray in gaadiidka xamuulka ah la dirdir geliyo oo loo fududeeyo howsha shaqada sidoo kalena
إن تيدا أمني جرا كرلو قاضو ربله وركي سلك سين كوجود بنا بش عالم كجردو دجلين يكسو صارته قرار كبش عالم كيان إيجي نا دجلين علوس أم وقاين يكسو صارته دجال كجرعيل كسو عنا ياب ورصحافات كسو بحب بش عالم كيان لقان لحي صدى كألو صن مقالة جرعيل جبل كاسق الجرد هالكاس صدح لي مال مادي اللي صدى في الدجال لجوه هبته وكل حمري إذا مدى أهل السنة يولي بقوة دولة دا. qoraal ka beesha caalamka waxa lagu sheegay in dhibaatooyinka ka taagan gurceel ay soo koekin xaaladda binaadnimo ayaa la soo wariyay inay ka dhalatay balse sidoo kale colaadahaasi ayaa la sheegay inay keenin karto qatar si socoshada doorashooyinka dalka waxa ka gala maadaama dagaalku saameyn weyn ku yeelan karo saaxiibada beesha caalamka waxay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda magaalada gurceel dowlad goboleedka galmudug colaad uma baahna kaliya waxay u baahan tahay in laga samato bixid door in laga samato bixid dhibaatooyinka dhanka binaadnimada ah ee ka dhacay deegaanada abaarta laga soo sheegay waxay kale oo ay tubta kale xin doontaan horumarinta degdeg ah dhimashirka nanka doorashooyinka la dagaalanka la shabaab ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka sidoo kale calaamadsuna iyo galmudug ayaa loogu baaqay in xiisada u dhaxeysa wada hadal lagu xaliyo waxaana xubnaha beesha caalamka qoraalkan ay u ballan qaadeen in diyaar u yihiin taageerada dadaal nabadeed oo lagu horumarinayo dhinacyadan waxaan ku baaqaynaa dhinacyada diriraya ee diritu ka dhaxaysa in si dhaqsi leh u joojiyaan dagaalkooda wada hadal ay ku dhameeyaan khilaafka saaxiibada caalamka waxay diyaar u yihiin taageerida dhinacyada dadaalada nabadeed wada waxaan ku boorineynaa in la sii xoojiyo wada hadalada oo la joojiyo dagaalka war saxafeedkan waxaa soo saaray si wada jira dowladaha iyo ururada caalamiga ee taageera soomaaliya sida howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amson belgium canada denmark ethiopia midowga yurub vilan jarmalka urur goboleedka igad talyaaniga kenya jaamacadda carabta netherland norway qatar suudaan sweden turkiga uganda boqortooyada ingiriiska dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kalese maraykanka ayna waxay soo saareen qoraal u muuqda mid lagu hanjabayo in dowladda soomaaliya ay lumin doonto taageerada ciidanka danab ee maraykanka uu siiyo maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsan doono taageerada ciidanka danab maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii gurceel oo lala galay ahlu sunna maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada ay siiyeen ciidanka danab ee soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegayeen ciidamadan ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay magaalada gurceel ee gobolkaasi galgaduud dagaaladan ayaa u dhexeeyay ciidamo taageersan ahlu sunna iyo kuwa maamulka galmudug oo taageero kaleeya militariga soomaaliya sarkaal ka tirsan safaaradda maraykanka ee soomaaliya oo ka jawaabaya dalabka ay v o a da weydiisay sida uu arko ku lug lahaanshaha ciidamada danab dagaalka gurceel ayaa sheegay in maraykanka uu la socday wararka sheegaya in ciidamo danab ay ka qayb qaateen ama ay ku lug lahaayeen dagaalada waxaa kaloo uu sheegay inay arkayeen warar ay warbaahintu qortay ee la xiriira talihii ciidanka danab inuu dhintay askar la socotay dhammaanba dhinacyadan waan ka tacsiinayaa dadkii ku dhintay laakiin maraykanka ma aqbali doono ciidamo asaga uu hayo gacanta ku haya inay ka qayb qaataan dagaalka qoraalka v o eda ugu jawaabaya sarkaal ka tir safaaradda maraykanka ayaa sidoo kale loogu baaqay dhammaanba dhinacyada soomaalida inay joojiyaan dagaalka howlgalka militari ayna wadahadal iyo xasilooni siyaasadeedii ku beddelaan qoraalka sidoo kale waxaa lagu xusay in maraykanka uu siiyo tababaro iyo weliba taageero ay helaan ciidamada xoogga dalka qeybooda kala duwan sida ciidanka danab uu si gaar ah maraykanka u tababaro sarkaalkan ka tirsan safaaradda maraykanka ayaa sheegay in iyagoo eegaya dagaalka gurceel ay dib u eegi doonaan taageerada ay siin doonaan danab si loo xaqiijiyo taageerada loo adeegsanayo habsami socodka siyaasadda iyo weliba in ujeedooyin gaara loo adeegsanayo ciidanka danab ugu dambeyn maraykanka ayaa ku guudiyey in ciidamada soomaalidu tababaro uu joojin doono gurceel haddii aan kusii soconno se dagaal culus ayaa galabta ka dhacay magaalada gurceel hubc culus ayaa la isku adeegsaday waxaase soo baxay warar sheegaya in wadahadallaha ay socdaan wararka ka imaanaya gurceel ayaa sheegay in galabta casarliiqii mar kale dagaal dib kaga qarxay ciidamada ahlu sunna iyo kuwa dowladda federaalka isku hor fadhiyay magaalada aagga jaamacadda oo meesha ugu xoogan ee ay ku xogiyiin ahlu sunna ayaa la sheegay in xoogaa dagaal uu ka dhacay waxaase la maqlayay daryanka hubca culculus iyo madaafiic dhacaysa dagaalka galabta oo dib kaga qarxay ayaa xaalad deganaashaa caawa laga soo sheegayaa laakiin ciidamada dowladda ayaa isku dayay inay awood kaga saaraan laakiin maysan u suurtogelin lama oga khasaaraha ka dhashay intuu leegaa balse warar ayaa xaqiijinaya in xaaladda gurceel ee caawa ay degan tahay kadibse khasaaro uu jiro dagaaladii galabta dhacay dhinaca kale sheekh shaakir ayaa ogolaaday xeelad cusub iyo weliba xabajoojin
asagoo wada hadalo la leeyahay xubno siyaasiin oo galmudug ka soo jeeda warar caawa fiidkii hore naga soo gaaray gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegay in ay socdaan shirar gargaar ah oo nabadoonimo ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay ku biireen kuwaasoo raba in wada xaajid lagu dhameeyo shirka hadda ka soconaya dhismaha jaamacadda ay leeyihiin hogaamiyaasha Ahlusunna kaas uu dhexeeyey Sheekh Shaakir iyo ergada nabadeed dadka la shiriyay Sheekh Shaakir waxaa ka mid ah ganacsada xaashi carabay oo ay isku heebiyeen asaga oo ka dalbanaya in lala in kulankan uu qaato sidoo kale wadahadal lagu dhameeyo dagaalka wararka ayaa sheegay Sheekh Shaakir laga codsaday in xabo joojin dhankiisa uu ku dhawaaqo waxaana la soo toobanayaa inuu aqbalo xabo joojinta wadahadalka ayaa ku socday iyadoo dagaalkii saddex maalmood ee la soo dhaafay gurceel ka socday ilaa haddana wax horumar ah laga sameeyay habeen wanaagsan warbixinadeena habeennimo yana halkaas ku soo koobayna saaxiibyaal.